in wax la gowraco ama la qalo xoolaha maahan wax ceeb ah, balse bulshada Soomaaliyeed ayaa diidan. Gowracista xoolaha waa xirfad ay ku shaqeystaan dad badan oo noloshooda ka soo saarta, walow in badan oo Soomaaliyeed dhexdooda lagu faquuqo dadka waxqala, balse bulshada caalamka ayaa si weyn u qadarisa dadka waxqala. Maxamed B2 wuxuu ka mid yahay dadka qala xoolaha, wuxuu iga waramay xaaladda uu ku shaqeeyo iyo sida ay bulshadu u aragto xirfadiisa. Waagii cagabararka oo abaarta jirtay, abaarta xun jirtay oo cagabararka jiray, xamar soo galay. Ilaa hadda xamar aan joogaa, reer aan ku yeeshtay, ilmaan ku dhalay, alxamdulillaah. Marka xirfadda hadda maanta aan ku shaqeysanayna waxa weeye xoolahaasaan aan qalaa. Dadkan u qalana waa dad oo macaamil aan leenahay waaye. Dad hadda maanta ma artiyo xoolaha, markaan u qalana ma artiyo oo na dhibo ama na dhibaateeyaan maaha. Waxa waaye lacagna wayna siiyaan, hilib annaga nagu filan oo cidda u geysanana oo waliba diriska aan siinana wayna siiyaan. Dhinaca kale, wuxuu Maxamed B2 uu tilmaamay inuusan ka niyad jabi doonin shaqada uu hayo, taas uu ka soo saarto nolol maalmeedkiisa. Wallaahi dadka hadda waxa waaye si wanaagsan oo fiican ay nagula dhaqmaan oo dhibaato aanay qalbigeen wax oo dhaabacayo ma nagula dhaqmaan oo qalbigeen wax u roono oo ka farxno bay na siiyaan ay nagula dhaqmaan. Bulsho badan oo ku nool caalamka ayaa waxay ku shaqeystaan xirfadan xoolo gowracista, walow aysan caqabado badan kala kulmin, balse dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ah mid aad looga takooro. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.